muxuu yahay farqiga u dhaxeeya guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee hadda joogaha iyo guddoomiyihii hore ee cabdirashiid riyaraac shan iyo toban casho gudahood ayaa cadaalad darradii ugu badnayd iyo eeda tira dhaafi ay dul hoganayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaana si weyn u muuqata wakhtigan guddida diiwaangelintu inaanay ka soo bixi karin hawshii loo igmaday oo ahayd inay u garsooraan siyaasiyiinta iyo asxaabta somalilan ka jirta qaadashada kaadhka codbixinta oo ay somalilan gudaheeda ka bilaabeen siddeed iyo labaatankii bishii disembar ee labaatan labaatan iyo laba ah ayaa waxa ay noqotay mid fadhiida tusaalaha nool e aynu haynaanaaha waxa uu noqonayaa dadka caasimadda joogah ayaan ka warqabin qaarkood inay waddanka diiwaangelini ka jirto warbixinteennana waxaynu diiradda ku saaraynaa laba qodob oo kala ah is-barbardhigga guddoomiyihii hore ee guddida doorashooyinka cabdirashiid riyaraac iyo guddoomiyaha hadda jooga iyo fashilka ku yimid diiwaangelinta codbixiyayaasha ee somalilan oo iminka gebegebe ku dhow guddigii hore ee doorashooyinka ee somalilan ayaa waxa ay ku guulaysteen inay u xaqsooraan asxaabta qaranka waxaana ay qabteen doorashooyinkii isku sidkanaa ee laba kun iyo koobiyo labaatan ka qabsoomay somalilan oo ay baal dahaba ka galeen taariikhda iyagooo mar walba cadaalad iyo sinnaan dadka ugu adeegayay qaadanayeena doorkii ay lahaayeen oo ahaa inay dhexdhexaad yihiin shacabka iyo asxaabtaba inay u muujiyaan waxaana ay kusoo guulaysteen howlqabadkoodii oo ay ugu weynayd doorashada isku sidkanayd iyo sida oo kale diiwaangelintii ay waddanka ka sameeyeen waxaana guddidan guddoomiye uu ahaa oo ku suntan guulo wax-ku oolo oouu kasoo hooyey howlihii loo igmaday cabdirashiid riyarac haddii aynu u soo noqonno guddida imminka joogta ee doorashooyinka ee uu hoggaanka u yahay muuse xasan yuusuf ayaa shan iyo tobankii cashee ugu horraysay howlqabadkooda waxa ay la kulmeen musuq maasaq iyo cadaaladarra baahsan oo ku yimid diiwaangelinta codbixiyayaasha warbaahinta xogogaal oo dabagal ku haysay arrimahan ayaa waxa ay ogaatay in shacabka hargaysa qaarkood aanay ogayn in diiwaangelini waddanka ka jirto oo shan iyo tobankii cashee ay gudaha somalilan ka socotay diiwaangelinta codbixinta haba yaraatee cidis diiwaangelisa aanay jirin dhacdadani oo ay sababtay qarashaadkii loogu tala galay wacyigelinta iyo in dadka lagu gaarhsiiyo inay kaarhka codbixinta qaataan oo la lunsaday guddida doorashooyinka somaalilan ee iminka joogtah ayaa waxaa dul hoganaya eedihii ugu badnaa oo ku aadan garsoornimada iyo sida ay cadaalad u samayn karaan iyadoo ay shaqadoodii ugu horraysay sidan fadhiid u noqotay ayaa waxaa la isweydiinayaa sida ay ugu kalsoonaan karaan asxaabta qaranka ee ay u garsorayaan hlaaabyqralasoo g abkabsiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto linkabsiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khidmad la'aanta ee trfr oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ذهب شيل هل جماليه ديت